wafdigani oo maanta ka diganaya garoonka weyn ee koonfur galbeed soomaaliya ayaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka sheekh cusmaan jawaari kaasoo isugu jiraan wasiiro xildhibaano tiradooda gaaraysa ilaa in ka badan 56 xildhibaan guddoomiyaha baarlamaanka markii waxa uu la hadlay saxaafada imaatinkiisa waxa uu yidhi sida tan hadiyow in gobolta taani salaadiinta tiidaana intiyo meel surumaan xildhibaano siyaasiyo koy aran oo amar biyaayan laka dambooya ama dhow ma aragnay iyadana mahad allo ahan dad badanaa jira oo dowladaba leh iyo dadba leh eedaan ii madowba leh aan ogolayna in degadii mirafle walba naga iska dhaafee soomaali bin dowlad naga doqon fadaane jiraan cadaawada balantaa ebehin noo qobala faataada ninka naga haalahaada marka una siin lanana walkala ma ee daaykii un hasiinka daaynayo haatoo waajibkee ka hoos mare oo aan siinka fasirna sababtu un hasiinka daayn oo aan waqtigii isan qobatay oon ku kooy waayn walkala dhibaato ee ma jirna way haytee un haddii xildhibaano aanu lugaagan hasku duwadaan qalbiyaalkeena hasku duwadaan sidii aan oradigu kooy fadni afko ii farto unu aan siinka kooy lahayn yar isagayaan intaasa daykan ahaay hadda noo dhibsatee ma weliba raa lahaadaa siin lana wal oo xalay ma ahamin hore sida haddii si ninku weerteen oo siinka ajiibnay yaa way diyaar la siinka ayaa xalay inka dambooyti madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyeed xasan sheekh la hadali inaan inta hanjeedo in sheegi waan amar meel aray salaan oo deersi ay ari sidii ada amarka an qaadatay aanan amarka an qaadadee mar alla markii iin weera anana kooya waay anugu halse aadan ka daraan iyadana oo guddooma marka hibta wey baa wal oo un hadda kor siinka sheeng ama siinka dijiyaana ama dow un wadana ma jara tala ebehey oroodisa ku gohaas oroodinga ku gohaas wal alla walaagini deeda yaaba ka dareeda wada jirka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyaradii ururada bulshada iyo xildhibaanada oo wada jiraan walaay ka taladaan yaa taladaasaa gohaas haatoo talada doonna laakiin way lambaahanyaa tala oo deganaasha miir leh oo sharciga ka fadhida isla jeerta laablaka iyo seeflagood ahayn wal niin dareerow oo dhismo kasaabsan oo sharciga waafaqsan oo macquul ah oo akhyaarnada horseedu kora suubsaneen go-aan noocaasi hal deero wal intaasay ta abay markaas way dagadaasay intun way lahaynay siyaaso oo dalkunka dhisamaaw oo soomaalinimada ka dhisamaas oo digili mirbal ka dhisamaaw in la wadain la wada deera yaa go-aanka ay ujeedadana saasa ata dowladnimo walaa una falayn walaagun oo mid aray oo jaantaa rugunta oo daman ha dareerti lakabaha umadun karaamadiye dhunti karaamadiye ha nagno fadaan.